waa deegaanka mirig oo qiyaastii 15 kiiloomitir u jira degmada Duusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaana ku nool dad xoolaley ah midka waa arkaysaa ayagana sanadkii dhaweeyte oo rabkii Ilaahay keenay adduunyay midkan waa u jeedaa asagana waa sidoo kale dadka ku nool deegaankan ayaa xilligani waxa ay wajahayaan biyo la'aan sabab u ah abaaro iyo xaalado kale oo ka jira deegaanka qaar ka mid ah bulshada deegaankan ayaa sheegay in biyaha la keeno deegaanka laga keeno magaalada Duusmareeb ee Galmudug kadib markii ay burburiyeen ceel biyoodyo halkaasi ku yaala gudaha deegaankaasi waxaana ay baaq u direen maamulka Galmudug dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha bixiya gargaarka marna way roob doonayeen Ilaahay bay roob ka codsanayeen marna muslimiinta Soomaaliha to muslim kale ha ahaato ayay baaq u dirayeen baaqaas oo ku saabsan biyo la'aan isbitaal la'aan iskuul la'aan iyo waxyaalo badan oo aad u fara badan waxaan maqlay wuxuu yidhi ceelna uma qodna ceedana uma maqna in badan baan soo marnay intii meeshaas deegaanku ahaa dowlado badan maamulo badan cid hadda naga saacidana hadda kahor Ilaahay nama tusin balse wuxuu yidhi bal shabshabla igu day dowladda maamul goboleedka Galmudug dowladda dhexe oo Soomaaliyeed haddii Ilaahay ka dhigo jaaliyadaha meesha u dhashay iyo kuwa kale muslimiinta xildhibaano waa la sheegayay meeshaan u dhashay balse baabuurada markeenu waa agmarayaan daaqadaha naga xirta anuu garan maayo waxaan maqli jiray niba meesha u dhashay ayuu camiraa oo muujiyaa xildhibaanna hadda dadkooda iyo meeshay ku dhasheen iyo dalkooda wuxuu qabtayna waa ognahay waa aragnay noonsoo kuwa annagu waxa ay daaqadaha nooga xiranayaan ma garanayno Ilaahay soo toosiyo inay ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo meeshay ku soo barbaareen iyo meeshay qur-aanka ku barteen meeshii aabayaashood qabuuruhoodii ku xabaalan yihiin inay xusaan Ilaahay ku soo duwo intaas waa intaas jaaliyadaha u dhashay mirig iyo agaarkeeda meesha adduunyada waxaa la xusaa oo kuugu fiican aad ku soo barbaartay ama wax ku baratay waxaan ka codsanaynaa in ay wax noo qabtaan Ilaahay baa wax qaban kara balse inay wax nagala qabtaan baahida jirta oon ka hadalnay kan waa sidoo kale kulli xogta caashii lagu wareejiyay weeye wartii duugantay oo ummadu ku dabaala jirta markii sanad barwaaqaa Ilaahay keeno xooluhuna cabi jireen dadkuna qodi jireen markaa biyo faarafaaraha laga heli jira weeye mirig waa mirig meeshaan joognaa xurfadiisii oo biyo geli jireen ciid baa soo buuxisay waxaan rabnaa horta marka koowaad hay-adaha xurfadaha qodaahu inay xurfad noo qodaan lambar wan marka labaad ceel biyood meeshaanu ma lahan ceel biyood ma lahan booyada biyaha waxaa laga keenaa Duusmareeb waxay jirtaa 15 kiiloomitir biyahaas waa la isku dardarsadaa waxaa lagu qaybsadaa fuusto waxaan rabnaa ceel biyood in naloo qodo dowladda federaalka midda Galmudug wasaaradaha ay qaabilsan biyahaas sida tamartoo kale waxaan rabnaa ceel biyood in naloo qodo oo aan dalbanaynaa waxaan kaloo rabnaa MCH ma lahan meeshu waa bilaa caafimaad Duusmareeb qofka dhashay lagu ordaa oo foosha dhexay ku dhiig baxdaa dhexay maxaan ku raadaa isha wax walba ku yimaadeen mar waad nabad tagtaa waxaan rabnaa MCH waxaan rabnaa waxbarasho ma lahan meeshu wax waxbarasho la yiraa haba yaraatee dugsi quraan xataa ma lahan waxaan rabnaa waxbarasho inaan wax bilaabanaan diyaar u nahay inaan wax qabsanaan diyaar u nahay haddaan helno dad wax nala qabanaya waxaan rabnaa waa aan diyaarsannahay in wax nala qabto waa codsanaynaa si dhow aan u codsanaynaa 300 kiiloomitir hadda la tagaa ilaa gaalkacyo iyo maxaan ku raa barigeeda la aadaa Galmudug waana dul martaa
هل كان مرتاح سفرك بحساء سبع بغلو كيلومتر إن أدي جدين اللي فوليو أفريتون كيلومتر عاصمة دي أنا عندك تلا غلاسين كرنا ما ينوح نوقبت عدة قصيصان جوات تسكربنا وحرمنا إن عط كنا جا سدوا يسدر قال مدوها هاتو فدرال هاتو إن ور كنا جا أو لوالي أو دقوا حلو مغل لغو مغل سد دق دقنا نلفق سو تواب هديت هاي قال مدوك هديت هاي فدرال هديت هاي قدوم يهد دق مدو هبا أقوه الرياء عاصمة دقيد قرو كحوجين كنك اللي راد عدة حاشي وحرمنا ماشان باهيه دي والسك إن دتري لجمة توابين لوما إيمان محات قبتين لما تدهن وأن جروين وحين تاسون وقبط ديغان ودوراهو كترسان دولود قبلاتك قلمدوك ايا حلقاني وحا كتاغن حالات نولوليتا سيو دادك خاركيز كبرك عيساي ماليه اي دغانا جين وحان دولودة سوماليا حلقان اي وداد دالوكو آدن غارسين تغرغار بني آدن نمو دادك ايا باروه سامي جين أبوكر علي عدابي أبوكر ياري وربهين تسيتي مغالا دي جوهر